الحمد لله رب العالمين. إلهي بقى مهضله ونقوم هضنقنا ما أنت ومارن تاريخيا سومالي لان وحيقوصن تران دونتا بال دهبة ما أنت إلهي وحو إن جارسيي قول وين oo dhammaan Soomaaliland ku guuleysatay oo wixii Soomaaliland jecelna uu ku farxayo cadawga Soomaaliladna uu ku jabaayo ayaa maanta taariikh la qoraya. Waxaan hambalyeynayaa golaha baarlamaanka cusub ee maanta shaqadu bilaabmayso oona ducaynayaa inay hawshooda si qarannimo u gutaan. Waxaan hambalyeynayaa lixdii murashax ee tartanka u galay saddexda kursi ee hoggaaminta baarlamaanka. Waxaan hambalyeynayaa odayaashii maanta maamulay arrinta ee uu kow ka yahay guddoomiyaha guurtida guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ama wakiilada baashe iyo guddoomiyaha maxkamadda sare go'aanada iyo talaqabeennimada iyo siday u xalliyeen mashaakilkii ka hor yimid oo shir walba mashaakil baa ka hor yimaadee habka qarannimada ah ay u maamuleen iyo cadaaladda aad iyo aad baa loogu mahadnaqayaa maanta odayaasha la maamulay iyo xooghayntoodii iyo taariikha ay nagaarsiyeenna waa ku hambalyeynaynaa ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa qarankuna wuu ogolaya hawsha ay qabteen. Waxaan u mahadnaqaynaa golayaasha xubnaha baarlamaanka ee maanta fadhiyey golaha wakiilada ee cusbaa ee doorasho aada isugu dhow ku jiray sida gobonimada leh iyo isdhowridda ee hadday sagar yar dheesha laysu qabanayay ee laysu aaminsiinayeyna quruxdaanu kaga soo baxnay maanta Soomaaliland oo dhan baa guulaysatay. Nin quri ma guulaysan, xisbina ma guulaysan, Soomaaliland oo dhan baa guulaysatay. Xildhibaanay tartamayay guddoomiyaha baarlamaanka cusub Cabdirasaaq waan hambalyeynayna oo waa soo dhoweynayna. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa soo dhoweynaynaa waanu hambalyeynaynaa. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna waa soo dhoweynaynaa oo waa hambalyeynaynaa. Guddoomiyihii la tartamayay Professor Yaasiin waanu hambalyeynaynaa. Tartan si dhow buu ahaa, waa lagu talagalay, waa dimuqraadiyad, gacantaa la taageen lagu kala baxo. Siduu u hambalyeeyey iyo waayelnimadii muujiyeyna waa soo dhoweynaynaa. Yaasiin qalanka in badan buu soo shaqeeyey, haddana wuu shaqayn doonaa, waa oday halkiisii fadhiya. Maantana gacanqaadkii iyo soo dhoweyntii aad isku hambalyeyseen qaranka u hiriseen dhammaantiin waan kugu hambalyeynaa Yaasiin. Cumar Jaamac oo in badan ku soo jiray mar soo bilaabay miidiyaha jaraa'id qori jiray, haddana siyaasadda intaa ku soo jiray malaha haddeed caaqil la ahaa talada weligaali wax ku soo lahaa oo isla intaas soo halgabay. Maanta markii laga helay siduu Siciid u hambalyeeyey, isagana waa ku hambalyeynayaa, waana xeerkii Soomaaliland ugu yaqaana. Xildhibaan Cali guddoomiyaha saddexaad waan ku hambalyeynayaa, waana soo dhoweynayaa. Qodax oo intaa xisbi ku soo jiray oo siyaasadda ku jiray oo soo dadaalay gacanta markii la taagay meel may tegina Soomaaliland baa guuleysatay. Adiguna inaad hambalyeysay waan kugu hambalyeynaya. Dhammaanteen waynu hambalyeynaynaa maanta. Waxaan aad iyo aad u hambalyeeyaa saddexdii la doortay halkan soo taagay, saddexdii cusbaa galayaashu soo dhawaada. Guddoomiye hambalye, guddoomiyaha koowaad hambalye, guddoomiyaha saddexaad hambalye. Intaas waa hambalyadii. Maanta waxaan leeyahay waa maalin Soomaaliland faanayso. Anoo magaciina Soomaaliland hadda ku faanayana cadawga Soomaaliland waxaan leeyahay Soomaaliland halkaasay gaadhay. Soomaaliland cadawga quray ka soo horjeeda ee maanta xamar isla rafaraya waxaan leeyahay, iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba waa daawanayseen Soomaaliland dimuqraadiyadda ugu furfuran iyo tartanka ugu adkaa iyo qarannimada inay u midaysan tahay oo qof walba Soomaaliland qarnimada ilaalinayo cadawga Soomaaliland iyo inta lugta jiidaysa ha ku cibro qaadato.
waxaan hambalyeynayaa shacabweynaha Soomaaliland ee codeeyay ee maanta u taagnaa ee dhegta taagayay dhammaantii waan hambalyeynaynaa. Waynu guulaysanay, tallaabo horeyna hore u qaadnay, qarankana waynu wadaynaa, ilaahayna guushahayna gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirso dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.